Dowladda Federaalka Soomaaliya ee urgoboleedka Higada ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan wadatasho ku saabsan hannaanka ilaalinta nabadgelyada iyo wada shaqeynta heer gobol ee dowladaha ku laala badda Cas iyo gacanka cadmeeda. Kulankan wadatashiga oo ay gudoomiyeen u qaybsanaha madaxweynaha jamhuuriyadda ee arrimaha isbahaysiga badda Cas iyo gacanka cadan, mudane Balaal Maxamed Cismaan, danjiraha Soomaaliya iyo midooda Yurub, ambaasador Cali Siciid Fiqi iyo orgeyga gaarka ee urgoboleedka Higad mudane Maxamed Cali Guuyo ayaa daba socda qodobadii ka soo baxay shirkii 46 ee wasaaradda arrimaha dibadda dalalka Higad ay ku yeesheen magaalada Djibouti 27-kii bishii Febraayo ee sanadkii 2019. Waqaybsanaha madaxweynaha jamhuuriyadda ee arrimaha isbahaysiga badda Cas iyo gacanka cadan, mudane Balaal Maxamed Cismaan, ayaa sheegay in Soomaaliya ay noqonayso dalkii 4-aad ee dalalka Higad ee lagu qabanayo wadatashigan, iyada oo khubarada Soomaaliyeed ay soo bandhigayaan qiimeyntooda ku saabsan mustaqbalka dhow iyo kan fog ee arrimaha badda Cas iyo gacanka cadmeed, fursadaha ku jira iyo caqabadaha ku xeerana. Mudane Balaal ayaa tilmaamay in dadaalada iyo wadatashiga heer Higad ay xoojinayaan isbahaysiga Riyaad ee badda Cas iyo gacanka cadmeed oo ay ku mideysan yihiin dalalka Soomaaliya, Sacuudiga, Urdun, Masar, Djibouti, Eritrea, Yemen iyo Suudaan, maadaama 4 ka mid ah dalalka isbahaysiga ay ka tirsan yihiin urgoboleedka Higad. Ugu horreyn waxaan xoogga saari doonaa arrimaha nabadgelyada, waxaan xoogga saari doonaa arrimaha maaraynta dhaqaalaha, waxaan xoogga saari doonaa arrimaha qubista sunta ee deegaankayga iyo badahayaga, waxaan xoogga saari doonaa wax walba oo annaga ka Soomaali ahaan nakhuseeya si haddii Allah awoodda leh ogolaado marka ay ururka Higad soo xooriyaan oo isu keenaan qoraallada ay ka soo sameeyaan dhammaan wadamada ay uga muuqato annagu saameyntii iyo arrimihii danteedu ku jirtay ribootka ugu dambeeya soo bixi doona. Arrintan waxay daba socotaa shirkii golaha wasiirada qaraarkii ay ku qaateen in la abuuro task force waxay ugu yaraan ama dad u taagan inay hawshan isku soo dubaridaan oo aan qayb ka ahayn wasiirkeennuna saxay. Haddii Allah awoodda leh ogolaadana waxay noqon doontaa wada shaqeyn u dhaxaysa gobolka oo dhan, gobolka Higad ee looga hadlayo arrimahan lagu gorfaynayo wax kasta oo ku saabsan arrimaha badda Cas iyo gacanka cadmeed. Dhankiisa Maxamed Cali Guuyo oo ah ergeyga gaarka ee urgoboleedka Higad u qaabilsan arrimaha badda Cas iyo gacanka cadan ayaa sheegay in Soomaaliya ay kaalin weyn ku leedahay qorshe kasta oo heer gobol ah oo ku saabsan amniga xasiloonida marin badeedyada maadaama ay leedahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer gobolka. Caqabadaha aan shirkan ugu hadlayno waxaa ka mid ah in ciidamo dalal shisheeya ay badaheenna si sharci darro ah ku joogaan dalalkeenna xubnaha ka ah Higadna waxaan u aragnaa inay khatarteeda leedahay ciidamadaasi shisheeye. Arrinta labaad waa kalluumaysiga sharci darrada ah oo saameyn ku leh badaheenna sida badda Cas, gacanka aadan iyo badda Hindiya. Dhibaatooyinkaana waa kuwo xiriir leh. Ugu dambeyntii waa badaheenna oo lagu shubayo haraadiga sunta warshadaha iyo wasakhda. Tani waxay saameyn ku leedahay dadaalka dalalkeena ay u marayaan ee ilaalinta kheyraadka badaheenna, waana muhiimadda shirkeennani Higad iyo wadatashiga qaran. Soomaaliya ayaa kaalin muhiima ka qaadanaysa isbedelada siyaasadeed iyo dhaqan-dhaqaale ee heer gobol iyo heer qaaradeed, taas oo muujinaysa dib u soo kabashada dowladnimada dalkeena. Maxamed Raxmaan Xasan, Shabeelle TV, Muqdisho.